walaal Soomaaliyeed ee raba ummada Soomaaliyeed inay hoggaamiyaan, laakiin ka khaldan qaabkii u hoggaamin lahaayeen ama qaabkii ummada u hanan lahaayeen ay wax ka qaldan yihiin ayaa dhabarkayga dambe ka muuqda. Ayay qalbigooda waxay ku abuureen qabiil geliyeen, waxay yiraahdeen war daarood ayaana qabsanooye baasha daarood ayaa daarood iyo qabiil waxaa loo kala wareejiyey, daarood iyo habiya loo wareejiyey. Qoryahan magaalada aad keentan kala baxa wadanka nabadda ku soo celiya ee u ogolaada wadanka in lagu noolo nabad lagu noolaad u ogolaada. Ninkan sanad ha joogo ama labo sano ha joogo, caqligiin ha shaqeeya u fariista ee idinkoo raalli ah ayaa iyadoo buuq aan la sameynin ayaa doorasho inta la gashaan ee doorashadii aad ku wareejiyey aad ka qaadi kartaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qiyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Media waa channel lagu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Bandar markaas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda ka maqan Alla subxaanahu watacaala ayaa xaqa soo dhixinaya, bal Bandar ayaa u istaagtay mar kastana codkooda ku hadasha. Allah subxaana caza wajal ayaanu ka rajaynaynaa cid kastoo dulmama inuu Alla subxaanahu watacaala u kaalmeeyo culayskan la ka qaado insha allahu tacaala. Intaa kadib waxaanu maanta inaan idiin soo gudbino barnaamij aan ugu talagalnay falanqaynta siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii Allah wada la idmo, xaqiiqatan waxaan la wada soconaa in maalmahan Soomaaliya dowladda Soomaaliya culays badan la soo saaray, dhibaatooyin badan ay la kulantay, in shacabiga Soomaaliyeedna aad u dhibay culays badan ay la kulmeen. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed aad ayay u dulman tahay, markasta waanu sheegnaa, waanu ku celcelinaa, wax kalena ma ahane. Waxaan rabnaa inaan muujino dhibaatooyinka ay qabaan, inaan ummadda aan u soo bandhigno si culayska looga qaado. Allah ayaa subxaanahu caza wajal culayska qaadi karo. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waa ummad masaakiin ah, ummad rabta inay noolaato, ku noolaato nabad, ku noolaato. Maxaa yeelay waxay kusoo jireen muddo ugu yaraan 30 sano iyo maazaada ayaa burbur iyo dhibaatooyin ay kusoo jireen. Waxay haminayeen inay maanta ay ka baxeen culayskii saarnaa ama dulmigii lagu hayay inay ka gudbeen ayay aaminsanaayeen. Laakiin waxaad moodaa maalmahan dambe inay bahasha ay farahii ka baxday oo ummadda Soomaaliyeed culays lasoo saaray tii hore siyaad barateed iyo kore indiin loola soo celiyo ilaala rabooday ayaad moodaa. Waxaad dhabarkayga dambe ka muuqda mucaaradka dowladda Soomaaliyeed ayaa dhabarkayga ka muuqda. Had u jeedaan sawiro ka muuqdaan walaalo Soomaaliyeed ee raba ummadda Soomaaliyeed inay hoggaamiyaan, laakiin ka khaldan qaabkii u hoggaamin lahaayeen ama qaabkii ummadda u hanan lahaayeen ay wax ka qaldan yihiin ayaa dhabarkayga dambe ka muuqda. Xaqiiqatan ummad haddii aad rabtid inaad hoggaamisid ama aad rabtid inaad sambaati ah ka diyaarsid, ma ahan inaad ummadda xoogaa u sheegatid, ma ahan. Ummad waxaa loo baahan yahay in loo naxriisto, loo dhimre ayaa loo baahan yahay. Culays badan ayaa soo saarnaa, waqti badan ayay dagaal iyo baaba iyo gaajo iyo qax iyo baraka ay ku jireen. waxay hadday niyaddii ku hayeen islahayeen in maanta culaysku waa idinka degay, in maanta wixii ka dambeeyay waxaad cagta saarteen. dhabadii wanaagsanayd ee horumarka lagu gaari lahaa ayaad horumarka ayaad cagta saarteen ay islahayeen. Laakiin waxaad moodaa in maalmahan dambe in bahasha sidii hore ee sidii si xun ay bahasha lugta la gashay loo celiyey 1999 dib loo celiyey ayaad moodaa. Waa qolada hadda dhabarkayga dambe u taagan raba inay ummadda hoggaamiyaan. waxay bahasha u wareejiyeen qabiil ayay u wareejiyeen. Bahashan qabiil haddii loo wareejiyo waad ogtihiin in dhibaatada kala kulan qabiil wuxuu yahay. Dhammaantiin waxaad moodaa dhabarkayga waxaa taagan dhammaantood, waxaad moodaa inay aqoonyahaano ay wada yihiin. midka ugu yar wuxuu haystaa laga yaabaa in shahaadada koowaad ama shahaadada labaad uu haystaa laga yaabaa. Ayagu aqoontaas ay leeyihiin, haddana ay soo arkeen dhibaatooyin badan in ummadda ay la kulmeen, ayagoo soo arkay ayay haddana mar kastaba waxay taminayaan inay ummadda barakiciyaan. dhammaan waxaad moodaa dhalinyarta hadda soo baxa inay yihiin qaarkood, qaarna waa odayaashii hore. labadaba waxay ahaan jireen qolo markii dagaaladii jireen la burbursanayay, dhibaatooyinka soo arkay, wax badan kala soo kulmay. dhammaan markaad fiirisid waxaad moodaa inaysan waxba lug aysan ku lahayn dagaaladii burburkii marka dhacay, aysan waxba lug ku lahayn, bal dhibaatooyinka ayaga naftigood ay soo taabanaysay. meeshii laga rabay inay u xanuunsadaan, ay ka ordaan ama ay ka dhiidhiyaan xanuunkii ayaga soo taabtay, inay ka ordaan meeshii laga rabay ayay waxay jeclaysteen inay ummadda dib ugu celiyaan. gaajadii hore, baabi'ii hore, barakacii hore, waad ummaddii aad dhibaatooyinkii aan soo dhaafnay dib ugu celiyaan ayay niyaysteen. walaalahaas waxaan u sheegaynaa xaqiiqatan Muqdisho xaqiiqatan aad iyo aad ayay u dhiban tahay. diyaarna uma aha maanta inay culays qaado, diyaar uma aha. hadda waxaad moodaa qoladan hadda maalmahan dagaaladan ku hay magaalada Muqdisho, waxaa la sheegayay qoladii ugu dambeysay markii mucaaradka ay keeneen dowladdii Soomaaliyeed howlihii ay qabteen, ciidankii la tababaray loogu talagalay inay wadanka ay difaacaan, ay cadow ka difaacaan, markii loogu talagalay ayay waxay u rogeen qabiil u wareejiyeen. ciidamadii waqtigii la geliyey ee dadaalka badan lagu sameeyey, safarada badan la geliyey, kharashka badan la geliyey, ayay waxay iyagoo rabitaankooda raadinaya ama rabitaankooda ka shaqeynaya ayay waxay xoogga saareen inay
ummadii ay u wareejeen qabiil u wareejeen ciidankii la soo tababaray dhammaantood waxay u wareegteen ardaydii dugsi sare ka soo baxday oo la soo tababaray oo rajo badan laga lahaa inay ummadda hoggaamiyaan jiilka soo koraya inay noqdaan dadkii la rabay in wax isbeddel ay sameeyaan ayay qalbigooda waxay ku abuureen qabiil geliyeen waxay yidhaahdeen war daarood ayaa na qabsanoy baasha daarood ayaa daarood iyo qabiil waxaa loo kala wareejiyey daarood iyo habiya loo wareejiyey ee aan ka celino maadaama siyaad bare hore daaradu ahaan jiray ninkaan hadda daarood isla maraxaan ay yihiin jagadii hawshii hore siyaad bare noo wada ninkaan iska qabano war walaala waxaan idin sheegaynaa ummadda qofka soomaaliga waxaa fiican marka horeyso inuu xisaabta uu sameeyaa waxaad ku xisaabta meejan ku samaysaa waddankii intuu joogay inteena la geeyey marka hore xisaabtan haddii aad aragtid in waddankii dib cunid loo sameynayo ama gadaal dib gurasho loo sameynayo markaad waxaad dhihi kartaa magaaladii waa la qabsaday ama magaaladii xumaana loo wada waxba xumaan ayaad sheegi kartaa laakiin waad aragteen dhaqaalihii kor ayaa loo qaaday ciidamadii kor ayaa loo qaaday erboradii waxaa laga dhigay erbor casriga laga dhigay xataa waxaa la gaarsiiyey gaaladii kibirka badneed marka qaarkood markay hadalada qaarkood ay noo isticmaali jireen rabeen inay anaga na gumaystaan haddii nin wax uu sameeya waxaa la dhahayaa nooga bax magaalada la dhahay yacni waxaa la dareensiinaya inay soomaaliya soomaalida hore ay ku soo noqotay qabkii hore ay lahaa inay dib ugu soo laabatay meeshii la rabay in ummaddaas loo shaqeeyo oo kor loo qaado ayaa waxay niyaysteen intan dhabarkeega dambe safan inay dhammaan dib noo celiyaan oo mar kasta nala gumaysto shilinka nagula siinaya nagula gumaysto war calooshaada aad u shaqaysatay waxba kuma taraay waxaa laga yaabaa maanta shilimaad lagu soo siiyey oo adiga lagugu baabi'inayo maalintaad soo qaadatid isla maalintaas inaad dhimataa macquulah oo waqtigaagiiba aadan gaarinba inaad ku neelaatidba tan kale waxaa macquulah haddii aad tidhaahdo aniga khabiiran bahasha ku soo rogaa hadda waad arkaysaan qoladii lasoo kaxeeya ciidankii militariga ahaa inay waddanka ay waardiyaan loogu talagalay cadow ka dhexyaan ayaad waxaad ka dhaadhiciseen in ay qabiil ay difaacaan gudaha ayaad soo geliseen hadda waxaa laga la'yahay inay bannaanka baxaan magaalada ka baxa ayay diidan yihiin leanna waxay u barteen bahaladii hore xumaantii hore la sameyn jiray ayaa dib loo soo celiyey hadda waxay ahaanaysaa in sidii lagu celiyo aad aad ayay ugu dhib badan tahay xumaantaasna waxaa ka shaqeeyey walaalaha dhabarkeega dambe safan ayaa ka shaqeeyey oo rabooday inay ummadda baabi'iyaan dib u celiyaan hadda waad aragteen magaaladiina qoryaa la wada wataa xaafadaha lama aadi karo mooryaana ayaa mooryaantii ayaa magaalada ku bilaabatay tuugadii magaalada soo geli jirta guryaha dhici jireen ayaa bilaabdeen guryihii la dhacooya moobalidii la iska dhacaya ninka masaakiinka ahaa maanta soo xamaashtay oo nabad gurigiis ku tegi jiray ayaa maanta waxaa dhacaysa inuu gurigiisii nabad kusun ku aadi karin lacagtii uu soo shaqaystana isla markii laga dhacaya waxaasoo dhan waxaa ka shaqeeyey idinka ayaa ka shaqeeyey oo rabooday inay ummadda dib u celisaan waxaan idin sheegaynaa haddii aad tihiin dad ilaahay ka baqaayo oo ilaahay yacni subxaana casa wajala aqoon siiyey caqli siiyey oo yacni maskax siiyey nimiyo riyada aad ku jirtaan ka baxa ku dadaala ummadda inaad u shaqaysaan ku dadaala inaad yacni wanaagga ka shaqaysaan waxaad hadda iska dhaadhaciseen waxaad iska dhaadhaciseen inaad tihiin badbaadiyaal inaad tihiin bal waxaan aaminsanaa inaad tihiin barakiciyaal inaad tihiin ayaan aaminsanaa maxaa yeelay ummaddii aad barakiciseen madaxweynahan hadda waqtigiisa dhammaaday waan ognahay inuu waqtigiis ka dhammaaday jahani siya inuu doorashona dhex doorasho uu geeyo doorasho waxaad ka diideen doorasho one man one vote ayaad ka diideen waxaad ka diideen doorashooyinkii dadbanaa ayaad ka diideen meel kastoo la sameeya mucaarad ayaad ku tihiin waxaad diidantihiin inuu hata inuu idala soo safto oo idala tartamo ayaad diidantihiin war niya ninkan haddii qofka bini aadanka haddii alla subxaana watacaala uu hanti siinayo ama wanaag uu siinayo asagaa yaqaano qofkuu siisanayo waxba yaalla yacni nimba meel maskaxdiisul ku ceshanin ogow haddii alla subxaana watacala uu kugu talagalay madaxtinimada alla subxaana watacaala uu kugu talagalay cidna kaama celinayso haddii alla subxaana watacala uusan ku siinina cidna kuma siinin walaa qabiilaan wax ku siinaynin walaa dowladaan wax ku siinaynin walaa cidaan wax ku siinaynin ninkan madaxweynahan hadda la tartamaysaan uu raali ugu noqda inuu idala tartamo raali ugu noqda inuu waddanka idinla qaybsado maxaa yeelay asaga waa soomaali adiga soomaaliya tahay qabiil inta meel iska dhigtaan usoo jeesta qaranka waddanka usoo jeesta qaranka wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay waddankan wuxuu u baahan yahay dhibreen in loo dhibriya ayuu u baahan yahay maxaa yeelay baaba'a ayaa lugihiisa ebar ka dhigay hadduu tallaabada ugu horreeya soo qaaday mar hadduu tallaabada soo qaaday waxay ku qurux bantahay in la garab istaago la xoojiyo qaabkii uu shaqayn lahay cadowgeena wuu badan yahay hadda waxaad arkaysaa qoladan hadda maalmahan dagaalamayaan oo u dhahayaan anaga waxaana badbaadayaalaanahay war waddankeena maalmihii xataa maalmihii ka socday barnaamijkii doodii badda markay socotay xataa cid kasoo hadasha lama arkin cabdishakuur cabdikariin cabdishakuur iyo walaa maxaa xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo nin kasta waxay ka hadlayeen
rabitaankooda keliya ayay ka hadlayeen, rabitaankooda dowladnimo ayay ka hadlayeen. War waddankii waa la soo weeraray, war weerarka labada qofood markii walaalo yihiin ay isdagaalaan, uu cadow saddexaad soo weeraro, waxaa waajib saaran inay ayaga isbahaystaan. Markay isbahaystaan ay yacni cadow iska dhiciyaan, kadib ay soo jeestaan. cadowgiiona daba taagan ayaa waxay go'aansadeen inay Kenya ay garab istaagaan, ay yacni la gorgortamaan si ay dowlad u baabi'iyaan. War hal qofaad la dagaalamaysa ma ahne, ummad dhan aad baabi'inaysaa. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa sumcaddeeda hoos u dhigtay oo baabi'isay adoo ninkaas ku xumeynaya keliya. Ma ogid miya in maanta haddii maanta ninkaas uu kaa tago, haddii aad rabtid inaad waddankii aad maamushid, qaabka aad ku maamuli lahayd ma taqaynaysid. Gobollada hadda shaqaynayaan Puntland iyo Jubbaland waa gobollo oo yacni nabad ka jirta waay, waxoodii u degaan way u wanaagsan yihiin. Ma rabaan inay waddanka nabad wax ka dhacdo, doorasho ka dhacdo ma rabaan. Waxay diyaar u yihiin markasta inay fowda ay diyaar u yihiin. Axmed Madobe lama dooranin, dowladnimo asaas ka qaasa asaas iskiis u doortay, weli lama sheegin. Madaxweyne afar meel isku soo noqnoqonaya, waxa Sheekh Shariif waqtigiisa asaa madaxweyne ka ahaa waa la riday, waxa Xasan Sheekha soo galay waa la riday, Farmaajo imaaday waa baxay, waa saddex meelood min afar laba iyo toban sannadood ayuu haystaa, yaa uu fasaxay. Marka awood uu isticmaalaya haddana raalli kama aha in mar labaad madaxweynaha Farmaajo uu kusoo laabto, raalli kama aha. Wuxuu rabaa markasta inay fowdo lagu dhex jiro u baahan yahay. War walaalayaal, magaaladan habiya idinkaa si toos idinla hadlaa, magaaladan idinkaa degan, haddii runta idin sheego, wallahi markaan runta idin sheegno oo qabiilka aad isticmaalaysa idinla isticmaalo, waxa dhibka gaaray waa idinka, wax dhibka gaaraya waa habiye, waxa magaalada degan Muqdisho degan waa habiye, habiyaha u badan magaaladan. Idinkaa laidinka rabaa inaad caqligan u shaqeeyo. Daarood dhulkooda wuu dhisan yahay, qoladan nin kasta meeshiisa uu dhisan yihiin. Muqdisho waxa ku baaba'san masaakiinta dhibaataysan ee magaalada degan wax u badan ayaga idinkaa u badan. Haddii aad tidhaahdaan annaga ninkaanan xumaan ku xumaynaynaa, wallaahi qof ee ugu fudfuntaxun tahay malahan. Adiga ayaa dhibka ninka ugu horeeyo dhibka soo gaaray waa adiga. waxaan kuu sheegaa walaalkayga, dhagoolaha iska dhigaya waxba aan ogeyn, indhaha iska titiraya, riyada aad ku jirtay walaal, ka bax riyadaas, ka bax. waxaan ognahay waddankan wuxuu u baahan yahay samatabixin ayuu u baahan yahay, waddankan wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay. walaalaha masaakiinta oo aadka u dhibaataysan maalin kasta xooggooda xamaalanaya oo dhibaatada haysato ha hor istaagan, noloshooda ha hor istaagan. qoryahan magaalada aad keentan kala baxa waddanka nabadda kusoo celiya, u ogolaada waddanka in lagu noolo nabad lagu noolaada, u ogolaada masaakiintan aan waxba haysanin, adigan lacag aan siinaynin, oo qof cid wax siinaysan aysan jirin, walaal ha hor istaagan, noloshooda ha hor istaagan. haddii maanta adiga ilmahaaga aad yurub geysatay, ama ilmahaaga ay raaxa kugu jiraan, ama lacagii aad aruursatay ilmahaaga aad ukayd aad ugu samaysatay, walaal ogow dad badanaa dhibaataysan oo habiyaha kula ah aad dhibaataysan, waxba haysanin, yacni ha kacsanin, ha ku hor shidanin. dhibaatada aad samaynaysid ka jooji. aan ku leenaa insha allahu tacaala, annaga channelkeena Bender Media waxaan markasta u shaqeynaa, ummadda Soomaaliyeed ayaan u shaqeynaa oo dhibaataysan meel kasta ay joogaan. markaan hadda habiye iyo daarada idin leenahay uguma tele ama aanan telegelin inaan kala saarno, laakiin waxaa idin dareensiinaynaa aqligiinaan shaqaynayna ayaa idin leenahay. waddankan wuxuu u baahan yahay nabad ayuu u baahan yahay. nabadiisna waxaa ka hor istaagan idinka ah hor istaagan oo habiyaha ah qaybtan qabiyaha oo yacni waxaan ka wadaa odayaashiin habiyaha kasoo jeeda ayaa xumaanta u badan. ka ilaaliya afar qof adaa tihiin, afartiin caqligiina ha shaqeeyo. walaalaha kaaga dhibaateys magaalada kula degan u shaqeey, dhibka culayska ka ilaali. waxaan aaminsanahay haddii aad maskaxdiina aad shaqaysaan aad ka shaqaysitaan, ninkan sanad ha joogo ama labo sano ha joogo, caqligiina ha shaqeeya, u fariista idinkoo raalli ah ayaa iyadoo buuq aan la sameynin ayaa doorasho inta la gashaan doorashadii aad ku wareejiy aad ka qaadi kartaan. laakiin xoogaan isticmaalaynaa doorashan uma ogolaanayno. haddii maanta ay dhacdo oo asaga idinka taga hataa yaa idin diyaarsan, hadduu idinka tago oo idinka tago, waxaan aaminsanahay idinka oo hadda kursi u dagaalamaya ayaa haddana idinka isu dilaya. haddii maanta kala tagtaan yaa idin diyaarsan. siyaadar waqtigiis markii la ridayay waad la socotaa dhibka aan kala kulagnay, ayada waxba aan diyaarsanayn ayaad waxaad tidhahdeen waan rideynaa rejiimka iska bixin aad ku tidhahdeen. rejiimkii waad bixiseen, maxaa ka dambeeyey marka? waxaa ka dambeeyey 30 sano oo tiha ka dambeeyey. maxaa yeel waxa noo diyaarsanay ma laheen, wixii noo diyaarsanay waad naga baabi'iseen. idinkan waxaad imaatay meel cidla soo istaagan, haddana tii ayaad ku socotaan. waxaad leedihiin ninkan aan ridno, indhahaad iska xiraysaan, waxaa ninkan aan iska ridno, aan ridno harididay, laakiin maxaa kuu diyaarsan? hadhoon waxaa imaanaysa marka, kursiga anaa qaadanaya imaanayso. caqliga walaalayaal, caqli ha shaqeeyo. caqliga hadduu idin shaqaynin, waxaa imaanaya baaba imaanaya. kolay tala anaga waxaan idinku talinaynaa
aqligiin inuu idin shaqeeyo maadaama dad aqoon yahayna aad tihiin oo fikirkoodu aad u wanaagsan yahay waxba waxna soo bartay waxaan aad iyo aad ugu xunahay maanta inaad ummadda aad barakicisaan aad baabicisaan aad iyo aadna ugu xunahay maanta diyaar umanihi raallina ka manihi in maanta qorin waddankeena lagu muqdisho mar labaad qorin loo soo qaato diyaar umanihi mar labaad muqdisho in la baabiciyo diyaar umanihi muqdisho mar saddexaad inay barakacay ka bilaabato diyaar umanihi waxaan aad iyo aad umansannahay haddii aad raalli ka noqotaan inay ummaddan ay nabad ay ku noolaadaan afartinan qofood haddii aad walaaltinimada aad isku ogolaataan waxaan aaminsannahay wax kastaba waa la gaaraa waxaana lagu gaaraa nabad iyo nabad ee reynreyna lagu gaaraa laakiin haddii aad tidhaahdaan annaga waxaan samaynaynaa waxaan rabnaa iska samaynaynaa ninkaana rideynaa waa rideynaa aad iska ogolaateen aad maskaxdeena iskala dhexiseen waa rideen hadda waa wuxuu idin dhahay waa idin kaaga dhex baxay wuxuu dhahay idinka idin taala hawsha dhammaystirta wuu idin dhaafay haddana waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaarihii oo habiye idin lahaa ayaa haddana fooda oo ku wadaan marka nimiyo intee laydin wada intee u socotaan caqligaha idin shaqeeya idin leenahay hadduu allaa wadina idin waxaan rajaynayaa ummaddan soomaaliyeed ee dhibaataysan culayska saaran in culayska laga qaado oo loo naxriisto la badbaadiyo ummaddan laga daaya qabiilkan aad maanta nagu wadaan oo maalin kasta qabiilka aad nagu wadaan naga daaya qabiiltan waan kusoo baaba'nay waa tii waqtiga naga soo lumiyey waa tii annagana soo baabi'iyey waa tii guryaheena baabi'iyey waa kii annaga dhan wax naga dhigay dadaan jirin naga dhigay ilaa qurbaha nin kasta oo qurba soo aada ama meel kasta uu aadaba waa tan laba bursanaya layleeyahay soomaali waxba maaha caqligoodna ma shaqaynayaan marka intaasna waxaana soo gaarsiiyey qabiilkaana soo gaarsiiyey waxaan rajaynayaa sida loogu talagalay qabiilka in loo isticmaalo ayaan rabnaa insha allahu tacaala qabiilka waa kan keliya loogu talagalay in laysku barto keliya loogu talagalay laakiin in laysku dagaalamo laguma talagelin litacaarafu ayaa la yidhi maahane iska litakaatalo layi lama dhihin waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in caqliga shaqayn doono walaalaha aqoonta leh cilmiga soo bartay inay afkooda ka adkeedaan maxaa yeele dadka qaarkood waxaad arkaysaa xildhibaano qaarkood waxaad arkaysaa asoo xildhibaan ah oo aqoon-yahan ah oo cilmin alla subxaana wa tacaala siiyey laguna tuhunsanaa dadka mirahii oo dadkii labeenta lagu tuhunsanaa ayaa marka qaarkood marka shaashada ay soo istaagaan waxay ku hadlayaan hadallo aan macquul ahayn oo xataa ciyaalkiinas aan ku hadlaynin war madaxweynaha markaad caynaysid xataa si asluubaysan ku caay si asluubaysan hadallada qaarkood u isticmaal laakiin inaad maanta aad tidhaahdo waa diktatoriyo waa saane ahaydo aqoon-yahana lagugu tilmaamay maahan inaad maanta si xun aad u isticmaashid insha allahu tacaala caqliga ha shaqeeyaan leenahay haduu alla awoodi la idmo channelkan wuxuu u shaqeeya ummadda soomaaliyeed ayuu u shaqeeya cidna anaga lama jirno cidna lama dagaalsanihi waxaan la dagaalsanahay keliya bas nin kastoo dulma samaynayo waxaan la dagaalsanay nin kastoo ummadda baabi'inaya la dagaalsanay waxaan jecelnaa nabadda ayaan soo dhaweynaynaa haduu alla awoodi hadii allah awood subxaana caza wajala u idmo waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa bishaan ramadaan fadligeeda alla subxaana wa tacala inuu nasri kheyr qaba ugu soo dejiyo waxaan rajaynayaa bishaan hadduu bishii qeyrkaba tobankii ugu dambeysay qeyrka badna ayaa ku jirnaa ilaahi alla subxaana wa tacaala raxmadiisa inaa subxaana wa tacala nagu soo dejiyo walaalahiya dhabarkayga dambe suranna waxaa leeyahay caqliga ha shaqeeyo ha la dadaalo ummadda ha loo dhimriyo in ha la ogaado in la dhimanayo maanta iyo beritam ina yani aad ogeynana maanta haddii aad nooshaha berita aad dhimanayna nin shaacira wuxuu yidhi haddii aad maan idaa junna calayka leyl hal taciishu ila alfijri ayuu yidhi haddii maanta habeen maalinta habeen oo kugu soo galo ma laga yaaba inuu berita waayo kugu baryo la wallahi ma ogaan karaysid marka mar hadday saas ee tahay waxaa loo baahan yahay inaad caqliga uu shaqeeyo allah subxaana caza wajala lagu xirnaado ummadda loo shaqeeyo haddii daacad aa kaa tahay ilaah waa kugu garab siinaa haddii dulmi aa wadidna insha allahu tacaala alla subxaana watacaala ayaa naga kaa qabanayo inta ayaan barnaamijkan kusoo gebagabaynaynaa waa walaalkiina maxamed xaaji amiin idinkala soo hadlaya dalka netherland magaalada Nijmegen waxaan idin leenahay ramadaan kariim asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.